السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال سودو هذا ما تدي الله إدمو وحان ربا إنان إنير إدي شابو إن وحاجرتي هل عباشو أو إلا ويقن إلا مع المدويد إنا قصو نقنا قنيسا عباشاس وحيت هاي إن إن أصحاب فربادن أي كعبان أيان إن لو ديوان قلنيو إنا دنتان فيسبوك ودينا عن استعمالي كريم سدرادد مركة لو ديوان قلنا دنتان وحصو ساريا remembering وادي ما تواصعت مركة وحان اسكو دينا سيلو غورتوغا waxa jira dad marka facebookaga adigu aadimato dhalka iyo waxaas gali kara oo facebookaga ku posti garan kara ama maaragtay ku sameyn kara in iyagu ay dhal ahaan wax ka bedeli karaan facebookaga meesha waa buuxinaysa marka waxaan tusi doonaa dhowr qab oo loo hortago isoo raaca aris la eegno en saaxibyal marka koowaad en facebookina ayaa furaysan en waa kan marka furtaan waxa ku dhufanaysan meesha loo yaqaano settingka aad u soo galeysaan settingka meesha hoose facebook saa soo wada settingka doorto setting marka doorataan waxa la xagga doornaysan setting qodobka ugu muhiimsan oo ugu horeeya idin sheegaya oo la iska xiro si aan lagu diiwaan gelin dhimasho iyo waxaas waxa ugu muhiimsan horta dadkan wax kugu soo taageeraya facebook wuxuu yaqaana hadii ay u furantahay saaxiibadaada dhabta ah marka waxay sameeyaan dhimasho been ah Facebook ayuu soo taagareynayaan kadib bay ku diiwaan gelinayaan report ku sameynayaan koow waxaan gelinaa meesha loo yaqaan tagiska ayaa iska xireynaa marka tagiska ayaa marka koowaad sameynayna en marka waxaad sameynaysaa si aad tagiska uga hortagto waxa ku dhufanaysa magacaaga marka ku dhufatid waxa ku soo dhufanaysa meesha ku qoran tahay profile and tagging marka halka soo gashid waxaad sameynaysaa waxa loo yaqaan barta ay ku qoran tahay who can post on your profile yaa ku soo post garan kara halkan ba furaysa only me ba ka dhigaysa halka waxa kala sameeyneysa reviewing and review tags people halkan meesha ku qoran tahay dhamaantood tusaale ahaan kalabaad who can see what address post is on your first facebook only me ba isna ka dhigaysa kaas only me ayaa ka dhigaysa and allow others to share your posts to their stories ka onti si sagada saddexda waad aragtaan labo only me yimid on a tagging ka imada who can see posts you are tagged in on your profile ya arki kara kana waxaan ka dhigeyna only me waxa kala sameeyneysaan when you are tagged in a post who do you want to add to the audience to the post if they can't already see it kaskaraf reviewing kale Review tags people add to your posts before tags appear on Facebook. Taas waxa ka dhigaysa on ayaa ka dhigayna. So on ayaa ka dhigayna kana waan furayna. Waynaga furnay waayahay. Inta markaad on ka dhigtid dibba u soo noqonaysa. Waxaan galeyna hoos baan u soo tageyna. Meesha dib baan uga soo baxnay. Waad arkaysaan meesha settingkiina dib ugu soo noqda. En hoos u raaca en waxaan tagi doonaa bartan ay ku qoran tahay access and control markaan galno waxa ku dhufanaysan en taa ay ku qoran tahay memorization settings oo furayna halkan waxa ku qoran dhowr wax ka ugu hoose waxa ku qoran delete after death marka dhimasho maaragtay qof ee diiwaan galiyo kale iga account-kayga delete kare ku dhufo waxa ka dhigaysan no halka ka dhiga save gareya marka save gareysa halkan fura hadana halkan qodobka kale miimka wuxuu yahay qof ayaa dooranaysa saaxiibadaada kamida en qofkaas maaragtay ayaa ku diiwaan gelin kara next ayaan dhahayna dad ayaan ku dareena marka halka ku dhufa choose friend ku taalo cali oo kale dadkii saaxiibada ayuu soo saaraya jaamac oo kale all of this so marka intaas sameeya marka qof ku soo dirtid save garee intaas ayaa muhiim ah bill adi aad baa uma santihiin waxaan filayaa inaad fahanteen qaabka loogu hortago maaragtay in remembering lagu diiwaan geliyo asxaabta kale aad taqaano iyo cid kale aad garanayso la sii share garee aad baa uma santahay daawashada casharkan salaam alaykum